فردي مانتا مدنياشا غلاها غورتي دو سومالي لانو شر قدومينا يي قدومي حقيانكا كواد او غلاها سي سعيد شاما علي ايا مدنياشا وحا وحقياها غلاها غورتي دو سومالي لان عبد الناصر باكسي او لوو داقاي نوحركا كاسو بحاي تلا سو تشيدين تاي سو تشيدين قار كميدا قدو هو ساديادا غلاها سي intii lagu guda jiray kalfadhigani gudiga nabadgelyada talo soo jeedimo gudiga nabadgelyada een arimaha nabadgelyada markii aynu soo ururnay waxay noqdeen in dhamaan ciidamada nabadgelyada ee dalku helaan qalab ka hortaga xakamaynta rabshadaha sida in badan baa soo jeediyay doodi mudrayaashana ku jirtay waxa la soo sheediyay ciidamadu waxay u baahan yihiin markay rabshada dhacaan in loo baahan yahay qalabkii uu isku badbaadin lahaa ciidanku dadkana ku badbaadin lahaa sida gaastan dadka kaga ilmeysiiso kale si qalab loo helo si loo dhab yareeyo loo yareeyo khasaaraha ka iman kara meelaha rabshadu ka dhacaan laba in la kala xadeeyo diriiska iyo calaamadaha ciidamada lana mamnuuco in si gaar ah looga ganacsado diriiska dhib bay keenaysaa taasi diriiska hadii tukaano bareefada loo furto si amniga loo ilaaliyo waa in diriisku ahaadaa mid ay gacanta dawladdu ku hayso ogtahayna meesha laga iibsanayo arrimaha bulshada waxay soo jeedisay gudidan xurnaan ka soo ururnay in la sii ballaariyo biyaha caasimada Hargeysa kuwaasoo in dhawaanaba aad u fiican balse kororsiimada tirada dadka iyo deganaanshaha magaalada oo sii kordhaya loo baahan yahay mar walba inay la jaanqaado wakaaladda biyuhu in cisbitaalada dhimirka dalka la sameeyo lana kordhiyo iyadoo la eegayo dadka masaakiinta ah ee xanuunada dhimirka qaba si daweyn iyo deganaanshaha loo gaarsiiyo iyo meelo ku habboon oo jiif iyo meelo lagu xiro bale dhaqaalaha gudidu waxay soo jeedisay xurahan loo soo ururiyay talooyin kale ah in la raadiyo loo raadiyo xoreheena nool suuq la barbar socda suuqii hore suuqii horena la xoojiyo in kor loo qaado wax wax soo saarka beeraha si aynu isugu filaano dhinka cuntada si aynu wadamada horumaray u yeesano waa inaynu la nidaadno aqoon farsamo dadkeena haddii farsamo heer sare la baro shaqaale ahaan ayaynu u diri karnaa wadamada si dhaqaale ay u soo saaraan dadkeena farsamo yaqaanka ee farsamada la baraya waa in la helo tamar jaban taasoo dhiirigelisa warshadleyda fudud ee dalka laga hirgelinayo waayo tamarta ayaa ku qaaliya dalkeena taasaana keenaysa warshadaha yaryar ee manufacturka inay horumaraan gudida shuruucda tala soo jeeditan ay soo diyaarisay waxay tahay in gobol walba laga hirgeliyo xabsi lagu xidho caruurta sharciga khilaafta waa muhiim waxaanay u wanaagsantahay tarbiyadda caruurta iyo ubadkii dhaqankii inaanu kaga sii xumaan haddii ilmihii yaraa lagu xidho meel dad waaweyni ku xidhan yihiin muhiim bay tahay in la sameeyo jeelal u gaara ubadka iyadoo imikaba la sameeyey oo la diyaariyey jeelkii mise caseeye balse loo baahan yahay in isagiina laga shaqaysiiyo dhammaan gobolladana laga sameeyo jeelal lagu xidho dadka daayarka oo waxbarashadoodii iyo habdhaqankoodii iyo diintiiba lagu barayo jeelasha dhexdooda in xukuumad iyo goluhu iska kaashadaan sidii loo curin lahaa xeerar huseeya diinta dhaqanka nabadgelyada kunas ayna ku soo horreeyaan xeerarka diinta iyo dhaqanka iyo nabadgelyada huseeya golaha guursida sida ku cad qodobka 7-aad iyo 16-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland in la curiyo xeerosaadka labada gole si looga baxo muranka iyo mugdiga soo noqnoqonaya ee labada gole mar walba dhex yaala si ay shaqada xeer dejintu u noqoto mid toosan murankuna ay uga baxdo in duba habayn iyo dhaqangelin lagu sameeyo xeer beegtida garsoorka juuriga waa qolo si fila oo la shaqeysa maxkadaha galmaqaarada la dhageysata sida ku cad xeer number 6/1995 xilligii axdi qarabeedka loona baahayay xeer cusub loo sameeyo si cabashada iyo tuunka garsoorka ay dadku ka qabaan marmarka qaadkood ay dadkaas ugala qayb qaataan inay bulshadii metelaan fariistaanna garmaqal kasta oo lagu diyaarinayo garsoorka dhexdiisa muhiimna ay tahay juurigaasi sida caalamkuba uu leeyahay in juuriga laga shaqeysiiyo gebagabadii
وحقروه همبليين يا هولجلك حكومته وحكجا قبنا يستهرمه النبت جليه ده إن جوبا قيني هرنا كصوص صارني قبل كصول جودهام ب يضل كبا وحنا الحكومة يا بلشبا وسويت شيء إن إلا قايم قاطه سما طبيحين تأيت هكرين تضطكي كبر كعي عراض قبل كصول كرهن بقالة الله سعرات وحنا قلوا وسويت شيء دين يا إلا قايم قاطه تاكرين تا يا حصلته نبت جليه ده بقالة يوم نبت جليه ده جود يضل كبا واو اسبوعك يسوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها